Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran maanta oo bisha tahay 23 bisha 4aad oo maalin khamiisa waxaan shirkii ugu dambeeyay aan la yeelnaa danahay guddigii maaraynta iyo koortaga aafadani xanuunka coronavirus dhammaan ganacsatadii intii badnayd ee ka shaqaynaysay jaadka oo muddo badan ay noo socotay wada tashi muddo badan wada tashi noo socday oon ka wada tashanaynay sidii xanuunka dhibaanta lagu ogyahay dhibaatadiisa loogu hortegi lahaa qaadkuna laysla gartay inuu ka mid yahay waxyaabaha dadka isku keenaya ama bulshada soo ururinaya ama maaragtay taabashadii lagu kala qaaday xanuunkan ee laga dagaalamayo kow ka ah oo dadkii mar walba ay dee xanuunkaas taabashadiisii iibkiisii boqolaal qof waa taabanayaan hal qof oo xanuunkaa qabaana ugu intaa oo qof u sarayn karayo shirkan oo ahaa shirkii saddexaad ahaa runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen guddiga raggaa ganacsada noo yimiday qaadka ganacsada waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Soomaaliland iyaga naftooda nafta caruurtooda nafta ehelkooda nafta dhammaan reer Soomaaliland oo dhan intii ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayba loo joojiyey ee ila masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo iskuullada ayaa la isku iman la yidhi in iyadana maanta waxaan isla go'aansanay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 15 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta axadda oo bishu tahay 26 ilaa 21 bisha shanaad oo ah 2 bisha ka hor ciidda muddo 15 maalmooda inaanan jaad Soomaaliland laga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Soomaaliland ka shaqeeya laga bilaabo maalinta axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsi soo gelinayso ama jaad soo gelinayso nuucu doono ahaadee dalka soo gelinayso waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka gaadiidkana hanti qarnihi ay la wareegaan jaadkana maalintaa laga bilaabo in la gubo oo aana dalka ku soo gelin sharci darro ku soo gelin cidda wadatana sharciga la horgeyn doonaa arrintaa waxaan ku adkeynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka in amarkaasi laga bilaabo axadda ay fuliyaan iyaga oo aan ka digayno maadaama dadkii ka ganacsanayay ganacsatada jaadka ay nala qaateen runtii aad iyo aadnaan ugu mahadnaqayna runtii cidda kale ee waxaa wax ka hoos bilowdaa wixii dhibaato soo gaadho iyagaa isku qaba hadhowraya laga ciyeena ka maartay ka calaacalin sharciga la horgeynayo shayga uu hadhow gaadiid hadduu ku keenay hadduu keenaba khasaarahaasi saas ku qabi doona.